Goora habenki waxaan kor u hayaanaba. Goora habenki waxaan kor u hayaanaba. Alla waaga hayste marku halaalacno siiyey. Halkii aan ku soconan tagnay hayjada ahaydeen. Halkii aan ku soconaan tagnay hayjada ahayde. Waxaan harahiya dowga iyo hiriga jirnaba. Wareheri lagu baxaa lala hareer goyo. Ciidan hagar la'aanan ahayno hantiyay gule. Nin waluba halkuu jooga buu heganku ahaye. Madaxduna habayno wadiyo hadal isgaarsiine. Oo halkay u badi naga jirtay nagu hagaayene. Kuwa heer duuleedkii fadhiya oo hunguri doona. Holacaynan filanaynin baa loogu dhigay hoose. Giri noofkii loo heegay bay wada halaagmene. Halkii ugu horreeyay dhacay horay ka boodeene. Ogonahayn habeen bay ahayd halima figeene. Maxay hawdka ay kaga jiraan horin mahayaane. Wawaakii haqadkii dheera la dhigayaabaalu hoosteeda. Nagahaye ku soo hoyan jireen waana la hayaaye. Inkastoo sida loo haligay ega korowa. Habeenku dhaashu baxaba guusha soo hoyiye. Haka hadhina waligin haddaan kala hadhaynaaye. Kadib markii ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya soo afjareen hadhaagii nabadiidka oo bee shacabka deegaanka ku haysa naxdinta iyo wadnagowda dhaliyeena naacowda nabadeed ee maanta saxaasaxadeeda lagu naaloonayo dhidi badan ay u taageen, waxay u tafaxayteen sidii ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada horumarneed ee ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya bulshada ku gaadhsiinayso adeegyada aasaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, ka faa'iidaysiga beeraha iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya sameeyeen ay wadaan dadaallo xooggan oo bulshada lagu gaadhsiinayo isku socodka dhanka jidadka, isla markaasna kor u qaadaya dhaqaalaha bulshada. Haddaba rajumantiga tobnaad ee ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Ciilweyne, xarunta degmadaas Ciilweyne ee ka tirsan gobolka Mashabeelle, ayaa dadaallo xooggan ugu jira sidii ay qayb libaax uga qaadan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada horumarneed ee lagu horumarinayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Danta qaran hadduu ciidan jiro inaad difaacaya. Deegaankiiyo bulshada caawiyo nabid ka dalaynin. Warudaa inkood raba inuu dhiigu ugu daato. Dulmigana ka dhowriyo ninkii dallonima yeela. Dowladduna dadaal dheeriyay nala dul joogtaye. Dawa caafimaad lagu helay nagu daryeeshaye. Dugsiyaal waxbarasho yinay noo dhistiyo daro. Waro macalimiin daacadu eebba nagu deeqay. Oo horumar lagu dago daynuu helay dadkeeniye. Oo hadafka laga duulayana uu mid yahay duuban. Oo hadafka laga duulayana uu mid yahay duuban. Waxba gobay uyuuni ila durkiina waxaan ku soo daayay. Soo ina dabaal markaad ugu dhigi maayo. Nimayo dalkan haysan iyo dowladnimadeen. Iyo daraajada yeelanana waan ku dirsadaye. Oo doqonkan wax garan haynin baadahan waligiye. U dabaal dagaay guusha waa lagu ducaystaye.
haddaba maraan booqanay dugsiga hoose dhexe ee magaalada ciirweyne ee xarunta degmadaasi waxay ugu horeynba indhuhu qabteen aqoonyahanada ciidanka gaarka ee ka tirsan rejimentiga 10aad ee ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya iyagoo xiisadaha qaarkood siinaya duruusaha waxbarasho ee ardadu baranayaan fasalada 5aad ilaa 8aad waana kuwan iyagoo nooga warramaya arintaasi kadib markii macnihii nabadiidkii deegaanka ka dhadhaqaaq jiray la soo afjaray ayaa waxaan go'aansanay inaan ka shaqeyno howlaha horumarka sida qodista macnihi barkadaha iyo ceelasha oo kale sida tallaalka caafimaadka oo kale haddii miyi tahay haddii magaalo tahay samaynta wadooyinka oo kale waxbarashada inaan macnihi dadka siino oo kale caruurta hadday tahay haddii dad waaweyn tahay haddii yaryar tahay marka waxa weyaan anu waxaan ku qoranahay hadda cilmiga milgaha ayaan ku qoranahay maadadaasaan waxaa laga bartaa macnihi nidaamka macnihii dee tuuriga ah yuu ku salaysan yahay waa maada macnihii nidaam sharci u taagan markaas anu marka maadadaasaan aan shaqsi ahaanteeda ku qoranahay marka waxay igu dhalatay macnihii kadib markii aan nabadiidka uu weeqmay oo nabadiidkii aan tirtiray marka kabacdi baan waxaan go'aansanay macnihii inaan bulshadeenada garab istaagno oon waxyaalaha asaasiga horumarka asaasiga inaan kala shaqeyno marka taasaa igu kaliftay inaan macnihiis inaan inaguna uga faa'iideyno waxa aan soo baranay mudane wilson xasan guuleed madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada ciilweyne oo ka hadlaya ka qayb qaadashada aqoonyahanada ciidanka gaarka ee liyu booliisku ay ku leeyihiin barashada asaasiga iyo leh ka go'naanshahoogu ay tahay tamaanta tamaashiirta u dhiibta taasina ay tahay kadib markii ay afjareen hadhaagii tirada yara ee nabadiidka u boo isla markaasna ay waqti xaadirkan ku howlan yihiin ciidanka gaarka ee deegaanka soomaalida etoobiya sidii ay dhammaan qayb libaax uga qaadan lahaayeen adeegyada aasaasiga ay dowladdu waddo sidii ay doorkooda iyaguna uga qaadan lahaayeen horta aada iyo aada halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada liyu booliska ee dowladda deegaanka guud ahaan gaar ahaan rejimentiga 10aad marka aan ka warramo caawimooyinka ma garanaysaa amba wada shaqaynta markay ciidamadii rejimentiga 10aad ay dhan isaga tiriyeen xaggii arrimaha nabadgelyada waxay u jeesteen in ay magaranaysaa ay ka qayb qaataan qaybiha horumarka annaga dhanka waxbarashadoo kale aada iyo aada iyo aada baad ugu mahadnaqaynaa xiisadaha markaan u baahno haddii macalimiintu tusaale ahaan ay dee maadooyin ka mida macalinku naga bakoodoo kale ciidamada dad badan oo aqoonyahan ee ku jira rejimtiga 10aad way naga caawiyaan sidoodii u galaan sidoodoo si xilkasnimada u bixiyaan aada iyo aadna waan ugu mahadnaqayna waan hagaajinno mar horaan helnay horumariyo waxqabad baanu helanay mar horaan helay horumariyo waxqabad baanu sidoo kale rejimentiga 10aad ee ciidanka gaarka ee deegaanka soomaalida etoobiya oo fadhigoodu yahay magaalada ciilweyne ee xarunta degmada waxay wadaan samaynta jidka isku xidhaya magaalada ciilweyne ilaa iyo qabalaha bangorayo oo dhararkiisu dhan yahay 10 kilomitir si kor loogu qaado isku socodka labada bulsho ee magaalada ciilweyne iyo qabalaha bangorayo jeela katiiro waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee rejimentiga 10aad ee ciidanka gaarka ee deegaanka soomaalida etoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada ciilweyne isla markaasna qaabilsan dhanka howlgallada waxa uu sheegayaa in kadib markii uba dhulka lagu simay warkeediina la waayey in ciidanku haddeed u jeestay inuu ka shaqeeyo danaha horumarneed ee shacabka deegaanka soomaalida etoobiya taasna ay ku xaqiijinayso inuu ciidanku yahay kabihii shacabka waana kan jeela katiiro oo arrintaasi ka warramaya waad aragtaan idinkana waad u tagantahin meeshan waa meesha liis ciilweyne annagiio shacabka annagi oo mataqaana maamulka annagi oo iskaashanaynaya yaa qabalo bangora ee degmada ciilweyne ka tirsan qabalo bangora la yidhahdaan mataqaana hadda yaan waddo bixinaynaa oo qabalayaasha weliba isbaxaddaan sameynaya meeshan waa
annaga iyo maamulkana iyo madaxweynaha xukuumadda oo deega wax nabadid ah wax u baa midna ma jirto waa dad shacabkana inaan wax garanaysay oo qabanoon gacmahaan bartooda aan wax walba ku siino yaan diyaar u nahay garanaysayaan halkood aan wax ku siin diyaar u nahay dilayraan marka eega bal qabalahan baad ilaa 6 km mid jiraan malaynay 6 km soo in jiraan yaan misanahay wadaa inta dambaan maamahayaan bixinayna saaka dameeshan waa meeshii iska qaanu waa meeshii leeqaanay saakan saytay wad aragtaan oo wax ma taqaanay waxaanu wadanay wax ma garanaysaa aan iska laalin wax midna ma jiraa shacabkaani oo shaqeynaan jididkii iyo ma garanaysaa meeshii wax agabka meeshii waa uga tagi lahaa aan u bixinayna marka walba iska noqon laga dhadhan bay laagahana waan dhiseynaa waan sabdhinaynaa waan hagaajinaynaa marka saytahayna ma taqaanay shacabkaani oo ugu shaqeynaynaa mar walba ka baysi baanahay diyaar baan u nahay mataqaanay wixii mataqaanay sabool baahimooyin wax ka saboolnimada baahidan baahad iyo ku dhimanta baahidan mataqaanay dabar jirayna mar la bartay ku jirtaan ugu galeen saan u bad ugu dabagalay marka waan mataqaanay dowlad aragtay ninkii baad yaa u taaganbo annaga iyo shacabkaana iyo maamulkaana iyo mataqaanay ka degmahaan de wixii agkaban shoo gacmahaantaas qabsanaan yaanu jidad iyo meel ma garanaysay shacabka wax walba ugu tago daawada iyo raashinka iyo wax walba yaan u bixinaynaa marka taana si ka goonaashaan la ayay si ka digmaan oo goontay ciidanka xogaarka astral regiment marka abdullahi raadde say tayban yaan wali isgariftayna shacabku goora habeenki waxaan koro hayaanaba goora habeenki waxaan koro hayaanaba alla waaga hayste mar ku halaal acno siiyey halkii aan ku soconaan tagnahay jada ahayde halkii aan ku soconaan tagnahay jada ahayde waxaan harahiya dowga iyo hiriga jirnaba ware heri lagu baxa lala hareer goyo ciidan hagar la'aanaan ahayno hantiyay guule nin waluba halku jooga buu heganku ahaye madaxduna habayno wadiyo hadal isgaarsiine oo halkay uu badi naga jirtay nagu hagaayene kuwa heer duuleedkii fadhiya oo hunguri doona holacaynan filanaynin baa loogu dhigay hoose girinoofkii loo hegay bay wada halaagmeene halkii ugu horeeye dhacay horay ka boodeene ogonahayn habeen bay ahayd halima figeene maxay hawoodka ay kaga jiraan horin mahayaane wawaakii haqadkii dheera la dhigayaabalu hoosteeda nagahaye ku soo hoyan jireen waana la hayaaye inkastoo sidaa loo haligay ega korowa habeenku subaxaba guusha soo hoyiye haka hadhina waligin haddaan kala hadhaynaaye dana mukhtaar sheekh maxamed ah gudoomiyaha degmada naciil weyne gobolkani shabeelle oo geestiisa wax ka weydiinay ka qayb qaadashada ciidanka gaarka ee deegaanka soomaalida etoobiya dhanka horumarka waxa uu sheegayaa inay ciidanku yihiin ciidanaya uu ka dhashay ilintii shacabka islamarkaasna mar walbana u taagan sidii ay figta sare u gaarsiin lahayeen horumarka kala duwan ee shacabka aad iyo aad ba u mahadsantiin bahda s t v maanta halkan waad u jeedaa shaqa adag baa ka socota wadada waxaa isku xidhaa qabalo la yidhaha bangoro iyo magaalada isku xidhaa wadadan mitirkeedu waa 8 kilomitir weyn marka wadadan waa wada asaasi oo waxaweyaan u ah muhiim lafdhabar waa qabalahana wuxuu ka mid yahay qabalayada aan marka dhow dejinay dad badanaan soo dejinay marka waxaan sameynay barnaamij ku tashiya saad u aragtaan barnaamijkan waa integration maanta waa isku dhaf wey bulshadii maamulkii ciidankii gaarka ahaa booliska maleeshiyadii dhammaan hay-adihii bulshadii kale qaybaheedii kala duwanaabay ka kooban yahay
shaqaduna ay u socoto oo u jeedaan marka ilaa iyo goobteed ilaan ka dhameystirayna shaqadan joogto way way soconaysa marka wadadan waxay muhiim aad ugu tahay oo aad iyo anaga muhiim noogu tahay qabalu waxa weeyaan wada kale oo gasha oo muxuu ku xidha magaalada malaha maadaama marka adeegyada aasaasiga ah qabalihii la gaarsiinayo haday tahay muxuu ahaay adeegyadii muxuu ahaay arrimaha bulshada haday tahay muxuu ahaay gaadiidkii haday tahay muxuu ahaay sida waxyaabii raashinka abaaraadkii waxay u baahnaan gaadiidkii meesha u mari lahaa wadadii loo mari lahaa weey wadada marka inaan maanta isku tashanno oo annaga maanta xoogaanaga ku qardayna annagoo ciidanka iyagii iyo muxuu ahaay iskaashanayna muxuu ahaay shacabka iskaashanayna iyo maamulka iyo shaqaalihii dhammaan baan ku go'aan ku qaadanay tan marka waxa dareemi karaysaa ceel weyn maanta degmada ceel weyn markay ciidankii iyo muxuu ahaay qaybiisi kala duunaa ciidankii gaarka ah ciidankii maleeshiyadaha shaqaalihii maamulkii dhammaan shacabkii markii ubadii laga farxashay oo nabadii meel la saaro maanta ceel weyn nabad tahay keliya waxaan ka shaqaynayna maanta hormarka waan ka shaqaynaa bulshada saan ugu adeegi lahayn ee bulshada muxuu ahaay wadooyinka ay mari lahaayeen iyo ceelashii iyo adeegyadii aasaasiga meesha ka heli lahayeen saan ugu bannayn lahayn oo wada gacmeed oo sidii wada kumeel gaadh ah aan ugu samayn lahayn baan ka shaqaynaynaa marka waad u jeedaan maanta shaqaad ballaadhan ba halka socota nuur buudeye waa hoggaanka nabadgelyada ee degmadan ceel weyne sidoo kale waxa uu ka warramayaa wada shaqaynta u dhexaysa ciidanka gaarka ee deegaanka soomaalida etoobiya gaar ahaan rejimentiga tobnaada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan degmada inay tahay mid kal iyo laab leh isla markaasna ay yihiin gacan mida oo ay wax maanta ay ku wada qabsanayaan boolis xoogga gaarka iyo maleeshiyaankii iyo maamulkii suubanaha iskaashanaya iyo shacab weynihii hooyooyinkii iyo dhallaankii si ay wada shaqaynayaan waad artaa marka wada shaqaynta haddaad su-aasha waa mid aad iyo aad u fiican weeyaan marka ciidanka intuu meel saaray u badi yaa hadda wuxuu ka shaqeeya horumarka marka sadka warqabna hadhaagi uba waa lasoo afjaray waxaa hadda laga shaqeeyaa oo keliya horumarka marka horbal marlaana baa ka socda degmada ceel weyne ceel weyne waagi hore ahaan jirtay meel labagalay ah yaan qabalii u dambeeyay hadda waxaan xidaa u bixinaynaa wadadii lagu tegi lahaa adiga mataqaana aasaasiga loogu bixin lahaa shacabka marka saan wada ogsoonaa shacabkeena wuxuu u baahan yahay meel tallaalka iyo caafimaadka iyo haadiyaha kala duwan ugu tagaan isla markaana qabalaasha intooda kale hadda kahor wadooyinka waan u bixinay hadda bangor iyo ugu dambeeyaan saan ku bixinaynaa hadda ka hor waxaan sanoo kale wadajir ugu bixinay qabalaha ceelgaab annagoo iskaashanaynaa maamulka suuban iyo ciidamada kale duwan hadda kaan ka soo sheekeynayay waxaa kaloon u bixinay qabalaha bugle waxaa kaloon u bixinay qabalaha alaabayaray saakana ugu dambeynta qabalaha haddaan 2007 aan dharaajino bangor la yidhaaho oo dhankan hadda inaga xiga yaan waxaan u bixinaynaa wadadii mataqaana adeega aasaasiga loogu geyn lahaa marka wada shaqayntaanada waa mid okaya weeyaan mar walbana saas baan anagu aan iskara taaganay maanta keliya ama barkadaha shacabka la qodno ama urti xisbiga waxaan qaadana ahayd waa in shacabka kibiisa la noqdo tii baan qaadano dhaqan gelinaynaa marka saakana waad artaan ciidankan boliska xoogga gaarka qaybtiisa tobnaad iyo maleeshiyaankii iyo maamulkii suubanaha iyo shacabkii iskaashanaya waxa weeyaan inay mataqaanaa si wadajir u shaqaynayan waad artaan marka tanna maanta keliya ama waa mid joogta weeyaan hadda ka hore waan soo wada shaqayn jirnay hadda kadibna si wada shaqaynayna marka ciidanka mataqaana xoogga gaarka qaybtiisa tobnaad aad buu mahadsan yahay iyo guud ahaan ani dareenkayga saaka horta lama koobi karo macnaha sare u kacsan yahay haddii aan ka warramo arrintaada weydiisay dee ciidanku markii horeba ciidan horumarineed buu ahaa horumarintii u ahaa unbuu saakana unbuu maxay ahayd uu shaqadeedii hayaa markii hadhaagii ubad aan soo dhammaynay waxaan u jeetayna xaggii horumarka maadaama oon nahay maxay ahayd kabihii shacabka waxaan rabnaa inaan horumarka aan ka shaqayno macnaha maaragtay wixii ubaaha waan soo afjaray horumarka maan ka shaqaynayna midda kale dadka shacabka xiriirkiisa tiwaad u jeedaa ciidanka iyo maxay ahayd bulshada say isu dhex socoto iyo say faraasi u hayso waad u jeedaa marka wada shaqayn fiican baa yaa naga dhexaysa marka waa sidaas marka wadada waxaan wadaynaa ilaa maxay ahayd meeshii la odhan jiray bangoray ayaan wadaynaa xaggana waxaan kasoo bilownay magaaladii ceel weyn marka inaan dhammaystiro ayaan rabnaa okarta in aad laga soo wado waxaweye meed daqanaa dee anagu ciidankii waxaan usaan dal bulshada iyo dadka usoo dhaartanay deegaanka marka hadda ka hor nabadgelyaan ka shaqeynay eegana waxaan ugu gudbinay hormarkii hadda maad taqanaa ilaa saddex qabalo oon ceelgaab sida alaabiri oo kale bugloo kale ayaan kasoo shaqeynay bareegaan soo qodnay ceelal baan soo qodnay wadooyinkaan banaynay mataqaanaay waxaan kasoo bilownay ceel weyne meel la dhaho bangorayo oo mataqaanaay kilomitr wax jirta in hadda ku wadna hadda baaaaniska dambe soo afjaraan isku wadna dulayra wilayna la garo qabto marka dee kabihi shacabka madaa anagu nahay eega horumarkii iyo wixii aan kulka hore aan u dhaaranay mataqana ugu talagalina qaban yaan ku dhaqaaqnay dee waxaan ku qoranahay degmada ceel weyne gaar ahaan degmada ceel weyne halkan waxaan ka qabanaynaa shaqadaan ku hayna halkan waxay tahay dadkii shacabka ah inaan waddo u saaro halkan iyo isku xidhaysaa magaalada bangoreyo tuulada bangoreyo la yidhaahdo marka waxaan dee wadadan aan samaynayna iminka adeega asaasiga shacabka inaan ku gaadhsiino sida hadday raashin tahay hadday dawo tahay hadday isgaadhsiin waxbarasho ay tahay waxay u baahdaan dee inaanu halka ka gaadhsiino weeyaan marka hore waddo mayna lahayn dee gacantanadaan ugu saaraynaa wadooyinka ubo iyadu tahay iyadu way dhammaatay iyadu ubo
وادن بلقش هيكيو ما شرتوا إمك وهرمر وحنو تاجنا قطبي واحد ضم بمشرو مركز ده كنا شعب كاسي أن وادقنا يعني هو كتلة شرادي وحي كلاتي هذا وصاف شر وكذا هل كنا نقصونا وحنا أن علويني دقمد علويني ويان دقمد علويني وحنو قصونا هاي لاكتي يعني نجيب داير كا متقن هاي وحنو كسو وحنو نقص ما يعني أنه جرب بلشدي قريب كل دوانا بلشدي وعيد مثلا رجيم تجا توبنات اللي هو بوليس كا عيدن كملشيان كا إيوه لما مسؤولين تي كمان يجا وحي متقن هاي ساكو صوبنا بحن يعني إن أي وضد أفران قبل قبل إذا هو بانغرايو قبل إذا سو معنيه تلأنا هي سي وح متقنا أذكى أساسي كهالله مريانا عن متقنا أصلا هروجرين مركز وحوين ساك دوادر تهاوش سو سعته قبل دانير كأيان تاجرنا هي هذا نوان كسي قد بينا أيان وددو ده حيس متقنا هي عيل وين إيو متقنا هي قبل إذا سو وددو سمينا وحوين مت كيلومتر هم وستة كيلومتر يعني وحوين لا متقنا هي ستة كيلومتر وكم إذا هذا وان كسي قد بيني يمكن كان ده حول جاي وده كسرعة وده رتاع أيضا كان اللي يبولس كجار كاي أيضا مدى نمليش هذا مركي أي وبوميل سهرين أي دم سسين بابيان معني واحد أسو جد سين هر مركي إن هر مركي كقب قطان وأذى كذا أساس جا أي جرسيان متقن على شعب كذا واحد وين قيب واحد كوه ولن تاي واحد برشدي وأرضي ذي أي واحد بران قيب عفمات كدت كأي كشقينين قيب عفمات كحولة أي كشقينين قيب وكواس تي يجي مسؤولين تو سر سرسي وده ذي أي تبنيان إذا حس أدركتو أن هجره مركا وحويان وفرحب يقول يرهن أيان لا متقناي هر كان قال نمانتا يوم نبدأ أيضا ذن قال كي لو بولس أيسال كوري كان يحزب يعني ديمقراطية الشعب السوري الإثيوبيا حنا ماذا حرم هذا مركا دمر علويني مركا إن سفي عن أيان محي هيدا مركا وريس شرب عن قبلناي شركة مركا عن قبلناي وحنا رسي عن قبلها محي هيدا بنجريو عن أو سماين لهين جد أيان محي هيدا سلق هذا ناي مركا عيدا ماذا لو بولس عيدا كسرنيا أو شالقها تيرو أو وتسمى تشاجا يا محي هيدا قدومي هذا ماذا أيان محي هيدا دتك أبابلي عن صوب حناي مركا سفي عن أي محي هيدا شقده صعتها شعب كي عيدا كمليش هذا عيدا كنيو بولس يا سفي عن محي هيدا ودوس سمي محن ملاين هيك إلا ماشى عن صعنا إن هي تهي إلا سدح كيلومتر إن عن محي هيدا جزء تو حي صار ساعة كده ما وجهنا نقول يو شعب كي يجان محي هيدا يعني أنا ربعينا كده بنا يا قبلها اسم 20 كيلو جيل هذا ودي لو جيل أم بلاست محي هيدا دك بكان كسو قادل هيد هو يدا محي هيدا أم بلاست فورنا يسلو سو قادلها مركز أساسا ربنا محي هيدا إن عن أنا كسر جب جبينا مركز كده بون طبعا ربنا بينا سماي سنة جمع وده كتير بيقول كده ليه ويانو فرقة واحد كتير وحي وجدي لا سماين ده أنا أدرك ده طبعا بين حي هدي سري صح أحمد جد أنت حان سوق عطي ده هر مركز حان سوق عطي يا معناها هدي له هذي وين هر مركز إياه وضلا هدي له هذا جنت إذا أنا سوق عطي هدي أنا أه وحى هرمر أدي أدو ونكسن بين قندون تا تي قبلها إياه وضلها إني إياه دي له ذي مقالة ذي أن رمني إنا الصبح إنه كنو مرهوران هلاي هرماريو وعقابات بانو هلاي هرماريو وعقابات بانو هلاي
جنو مرهوران هلاي هرماريو وحقابض بانو هلانا Gura benki wahan koro hayanaba Gura benki wahan koro hayanaba Alla waga hayste marku halal anusiyay Halki an ku soconan tagne hay jada ahayde Halki aan ku soconaan tagne hayjada ahayde Waxan harahiyo dowga iyo hiriga jirnaba Ware heri lagu baxa lala harir goyo Cidan hagar la'aanan ahayno hantiyay gule Ni waluba halku jogabu hegan ku ahaye Madaxduna habayno wadiyo hadal isgarsiine Oo halkay u badi naga jirtay nagu hagaayene Kuwa heer duuleedkii fadhiya oo hunguri doona Hola caynan filanaynin baa loogu dhigay hoose Girinoofkii loo hegay bay wada halagmene Halkii ugu horreeyay dhacay horay ka boodeene Ogonahayn habeen bay ahayd halima figeene Maxay hawdka ay kaga jiraan horin mahayane Wawakii haqadkii dheer la dhigayaba luu hoosteeda Naga haye ku soo hoyan jireen waana la hayaaye Inkastoo sida loo haligay ega korowa Habinku taashu baxaba guusha sohoyye Haka ahadina waligin haddan kala hadaynaye